برشاد كتابك القرآن الكريم وواجب سارة روح كستو إسلام والدين تستقربا كنول إيغا واجب يا كسي سارة إن أوبت كودا كبر باريان برشاد القرآن الكريم ونو دوران معالم فانسية تعليسية القرآن الكريم أساسيات علم الشرع على إسلام وحنكوا يا دوكسيغا فتح القرآن أونلاين way wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena islaamka waxyaabaha uu badka lagu barbaarinayo waxa kamid ah barashada quraanka kariimka barashada aasaasiyadka cilmiga shariicada islaamka sida tafsiirka aqeedada islaamka iyo waliba seerada ama taariikhda nabigeena muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxa uu dugsigu sidoo kale fursad u siinayaa waalidiinta iyo qof kasta oo doonaya inuu barto barashada quraanka kariimka kana jaalibaha diinta islaamka goor kasta iyo goob kasta dugsigu waxa uu ku furan yahay 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca hadaba ka faa'iideysta oo hadda iska diiwaangeli dugsiga Fathul Quraan online oo bisha qaadanaya arday cusub wixii faafayna waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda ballanteena waa dugsiga Fathul Quraan online.